waxaan halkan taasi tiiraanyo looga dirayaa ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay allaha u naxariistee maxamed ibraahim warsame hadraawi abwaanku wuxuu ka baxay ummadda afka soomaali ku hadasha iyo shanta soomaaliyeed iyo inkasta oo geeska afrika danaysa taariikhda iyo danaha soomaaliyeed wuxuu ka baxay bulshada reer somaliland iyo caalaman islaamba waxaan ilaahay u weydiinaynaa in qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii uu ka baxay iyo dhammaanteen ba ilaahay sabir iyo iimaan naga siiyo wuxuu ahaa qod weyn oo inaga baxay wuxuu ahaa nin aynaan qiimihiisa iyo qofnimadiisa ku sheegi karaynin kilib kooban ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland salaam aleykum salaam aleykum waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato